السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أنا غيرت يتواني سلامي عشان كان ما أنت عكس أبسي يعني سيدان أسمى لهين على مدى أولمبي كذا أنا كو استعمال أنا أضاف فوتوشوب سي سيكس أنت كلو فوتوشوب نوع استعمال كرتا يوح فوتوشوب إذا دراوين لغو سميو مركز سيدان مركز رتينا سميسيد غران غران دا أجيد ويسفينيهن كوان رحدة إيكا غاليا مركز سيدان لو سوبنيا سيدان إسكول حمرايان واحدة داي فيلم يو نيو كدي منو حالة دهي إن ويتكا iyo haayga haay macnihiisu wuxuu yahay waa dhir wedkana waa bal waa dhir wedkana waa ballac macnaha ballacasan wedkan haaygana waa sidaan marka sagaashan ayaan ka dhigtaan sagaal boqol iyo shan boqol oo haayga ah mid kaarta ayaad ka dhigi kartaa kadib waxaad tegaysaa elebticket malki tool ayaad tegaysaa elebtical malki tool kadibna dragon ayaa inta ku sameynay markaan dragon ku sameeyo waxaad u jeedaa sida ukunta ay u kaana haddii aan shiftiga riixana garangar yar macnaha wuxuu ii sameynayaa inuu koobaabin saxa ii sameeyo laakiin hadda shiftiga kaco wuu qaldama marka saa marka aad samaysid qaladka badanaa dadka ka dhaca waxay tahay shiftiga haddaa ka kacdid oo muuska sii daysid sidaana ku noqonaa ilan shiftigaa ka tagtay laakiin sidaa markaa dhahdid tusaale ahaan aad shiftiga haysid waa inaa muuska kacdaa kadib aana shifti ka kacdaa kadibna kalarkii aad soo dooratid aad rabtay inaad soo doorid kalarka aad u baahneed kadibna aad tagtid bain toolka aad tagtid dhexda ku dhufatid sorry niyu la yaraa hilmaamay niyu lara aad ku dhufsanaysaa kadibna bain toolka ayaa dhexda ku dhufane kadibna meesha aad qiyaas rata ayaa dhiganaysaa kadibna waxaad tegaysaa select transform ayaa tegaysaa waxaad riixaysaa shifta iyo alta haddii aad riixin shifti alta qalad ayaa dhacay dhinac ayuu u sikanaa maxaa lagaa baahaya inaad samaysid waxaa lagaa baahaya inaad samaysid in select transform selection inaad samaysid shifti iyo alta waa inaad haysaa kadib ayaad dragging ku sameynay qiyaas ahaan gudaha ayuu ku gelayaa waxyar qalad yaraa dhacay soo celiyo shifti alta ahayna kadib waa ujeeda gudaha ayuu soo gelinaa kadib markuu gudaha soo geliyo unchecked ayaa meeshaas ka dhigaysaa kadibna waxaad riixaysaa delete dhaxda ayuu ka jaraya inta gudaha inti banaanka ayuu ku dhaafay inta gudaha ka jartay kadibna deselect waa ku dhufa kartaa haddii aad transformkida soo doorisho meeshaan banaan waa ku dhufa kartaa labadaas dhinacba waa samayn kartaa hadda waxaan awoodnaa inaan xakameyn karno xabadan markaan tan intaad duplicate inaan ku sameyno waayo maxaa loo baa inaad samaysid wadad ugu fudud waxay tahay in loo sameeyo alta ayaad riixaysaa kadibna waa ku sameynay maxaa laga baa inaad samaysid haddii aa alta ka kacdid xabadan la ku soconaayo marka hore waa inaad alta qabataa kadib aa haddana dragon ku sameysaa alta qabane muuska keli ku siinay haddana dragon aan ku sameyno marka kuwan aan kalan u sameyno sidiina iska keen qaldamin wax meeshaan controlka ha riixii haddana meeshaan waxa daaqadaas ayaa keli ku siinay kadibna selection ayuu ku sameeyey kalarka ayaa tegaysaa kadibna kalarka aaratay ayaa soo dooranaysaa oo nuuca adiga u rabtay blugga kadibna waxaad tegaysaa bain tool kadibna click ayaad ku siinaysaa gudihiisa banaanka maaha waa inaad gudihiisa ku siisaa kadibna select deselect kadib kan labaad tag kan labaadna madowgiisa un dhaafina waa madow kan saddexaad ayaan tegaynaa controlka riix kadibna dhexda keli ku sii daaqada selection ayuu ku sameeyey kadibna kan waa guduud guduudka ayaa tegaynaa kadibna dhexda meeshaas ayuu aadi meeshaa banaan ma ahan waa inaad dhexdaas ugu aadisaa gudaha inta selection ku samaysan waa inaad ku samaysaa kadibna select deselect kasoo tag markaan maxaa rabnaa inaan kan koobiyino ila kan ay saa u dambeeyo alt ayaa riixaysaa kadibna move tool ayaa tegaysaa kadibna hoos ayaa u yara dejinaysaa qiyaas ahaan kadib waa sii deynay kan haddaad inaan kalan u samaysid controlka riixi daaqadii haddaaya aan kuu sheega keli ku siinaysaa selection ayuu kuu sameynayaa kadibna kalarka ayaa tegaysaa green ayaad soo dooranaysaa kadibna daaqadan dhexda ayaad imaanaysaa waxaan bain tool ayaa soo dooranaysaa kadibna daaqada ayaad ku dhufanaysaa kadibna selection deselection kadibna waxaa laga yaabaa inaad samaysid kan haddana alta qabo kadibna move tool tag dragging ku samey kan kadib markaad dragging ku samaysatid
qiyaasi aan ugu talagalay aan geeyo, kadibna alaabta ayaan riixaa, daaqadan ku dhufanaa, sidaas lagu sameeyo. Kana waxaa laga rabaa inaan ka dhigo jaalla. Kadib markaan jaalli soo doorto, paint tool aan soo doorto, click ayaan ku siinayaa meeshaan. Okay, yellow si fiican u aha, yellow gaan geeyo. Kadibna select, deselect. Marka meeshaan ayaa ugu muhiimsan. Marka sidee madowgan macnaha looga dul marinaa jaallahan, oo hadda sidaan u yaba u jeedaan inay isdhexmarayaan. Taas ugu muhiimsan, waa muhiimad inaad fiirsatid meeshaas ayaad click ku siinaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa meeshaan ku qoran tahay panel option, sababtoo ah meeshaan nan ayuu ku saaran yahay in waa inaad jeega saartaa. Meesha laga dooranayo waa daamaqadaas. Kadibna okay ayaa leedahay. Marka maxaa rabtay? Waxaan rabnaa inaan xukunno bluga iyo madowga iyo jaallaha inaan isdhex marino. Marka sidee isku dhex marinaa? Sababtoo ah jaallaha kor ayuu ka maraa, dhexdu ka sii maraa, madowgana kor ka soo maraa, guduu ka dhex baxaa. Sidee u sameynaa marka? Marka hore waxaan tegaynaa kan ugu hooseeya waa bluga rabni. Bluga ayaan control intaa qabanaa, daaqada blue click siinaynaa. Marka waxaa ujeedaa selection-ka wuu noo dooran yahay. Maxaa tegaynaa? Marka waxaan rabnaa inaan tagno jaallaha dushiisa ayaad aadis aawo jaallihii markii, waa kana kor selection-ka waa saarane. Kadibna waxaad tegaysaa erase tool ayaa tegaysaa, midka wax lagu tirtiro. Kadibna meeshaas ayaad ku dhufanay, waad ujeedaa easy way waaye, meeshaas ayaa ka tirisaa. Kadibna madowgan ayaa rabnaa inaan gudaha ka soo marino, madowga ayaad dusha ka tegaysaa, control-ka ayaad riixaysaa, click ayaa ku siinaysaa siduu highlight ku soo karo. Kadibna jaallihii ayaad highlight-ka ku celinay. Waa haddii laakiin madowga aad ku soo celiso wax ku tirmaayo malaha, madowga tirusaa mujadid. Waa inaad control alt z soo dhahdaa, kadibna jaallaha highlight-ka waa inuu jaallaha ku saaran yahay. Waa ku sheegay hadduusan ku saarnayn wuu kaa titirmaa. Markaan inta ka tiri, marka inta ma ka taamanaysid intaa ka tirisaa bis. Marka waxaa rabnaa greenkan iyo guduudka waa inay isdhex maraan. Marka sidee isku dhex marayaan? Kan hoos ayuu ka maraa, karo labadooda ka soo mara, haddana guduudka ayuu dhexdan ka maraa. Maxaan samaynaynaa? Madowgii aan ku laabanaynaa, kilig ayaan siinaynaa, kadibna meeshaan dhexda uu ka maraayay, situu ka maraayay gadaal ka soo maraayay, inta ka tir. Qaladka meesha ka dhacay tahay jaalla, waa inaan ku laabtaa greenka tagaa, greenka waa inaan tagaa, kadibna aan inta ka tiraa. Sababtoo ah mid kartid inaad gudaha gelisid dushiisa ayaa tagaysaa, asoo kan kala helaad ku saaran yahana waa meesha ka tiri leed. Markana waxaan rabnaa haddana kan inaan soo marino hoos, sababtoo hoos ayuu maraa kan, waad ujeedaa. Isla marka waxaan tegaynaa meeshaan deselect-ga ayaan leenahay, kadibna guduudka ayaan intaan control ka qabano ayaan daaqada dhex ku siinaynaa. Click markaan ku siino highlight-ka noo karo, greenka ayaan aadaynaa, kadibna intaan ayaan ka tirinaa. Kadibna waxaan sameynaa deselect, waad ujeedaa waana fududahay. Macnaha waxyaaba qaar haddaad fiirisid, macnaha hadda aan zoom out ku sameeyo, waad ujeedaa inay garangara aad isku dhex marayaan, aadan dareemi karin. Macnaha waxyaaba qaar markii la sameynayo waxay u baahan tahay bis un inaa loo fikiro qofka dhaho sababta loo sameeyey, iyo inaa ogaadaa iyo si laiskugu daray. Marka insha allah bidna kadib waxaan umaleynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan haddaan si fiican u weyneyno ujeedaa sida saxa u samaysan yihiin. Olympic sidaata u samayn kartaa, kali kartaa u samayn kartaa, image kartaa ama sawir kartaa geli kartaa. Marka insha allah bidni, lakin waxaan umaleynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Macnaha waa inaad tusixitaa haddii qofka qalabka meeshu ka imaan karo, iyo haddii macnaha shift la qabanayo, control la qabanayo. Marka insha allah bidni, lakin waxaan rajeynaa wax kasta inay yihiin wax mataqana daaha ka qaadan oo la qaqarin, macnaha qofka si loo sameeyo oo sax loo sameeyo. Marka insha allah bidni, lakin anigana bitawfiiq iyo kheyr ayaan idin rajeynayaa inuu ilaahay idin waafajiyo. Inaad ka faa'iidaysataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.